magaalada soo arta waxa ka dhacaya waxaanu ka dhacay amni daraad ballaaran ayaa ka socda markay ciidanka booliska ee Soomaaliland ku dileen askari ee shacabka ay ku dileen suuqa dhexdiisa waa kacay dadkii waa darkaysan baabuurta ololeysa saldhigii shacabka ayaa gacanta ku haya hadda oo ku sugan idinku way inaad ku aragtaa sidaas ayaa xaaladdu maanta ay ku sugan tahay ku sugan gaarigii waad aragtaa baabuurkan waad aragtaa waa isagoo jajaban yahay